kuna waxaan wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada warka caalamka qodobadan idinku hayaan waxa kamid ah Jubaland oo soo bandhigtay meedadka tiro ka tirsan Al-Shabaab oo lagu dilay dagaal ka dhacay Jubooyinka wasaaradda gaashaandhigga dawladda federaalka Soomaaliya oo ka hadashay dagaalada ka dhacay deegaanada Jubaland iyo qasaaraha ka dhashay wadayaasha gaadiidka oo dhibaatooyin ku qaba isticmaalka wadooyinka muhiimka ah ee ku yaalla baladweyne rag ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo bambooyin ka tuuray magaalada Muqdisho oo la soo taagay maxkamadda ciidamada qalabka sida dibadana waxaad ku daawan doontaan madaxda dalalka caalamka oo siyaabo kala duwan uga hadlay ka hadalitaanka Joe Biden ee doorashada soo socota ee Mareykanka qodobadaasi ugu kala idinku hayaa ku soo dhawaada warkii caalamka Bishaaro. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo konton dollar. Hadaba macaamil ku shuban nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo konton fariin qoraale. Ku shuba 1 dollar oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo konton fariin qoraale. Sidoo kale macaamil ku shuba 2 dollar oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraale. Ku shuba 5 dollar oo hel 17 GB iyo bar oo ay la socoto 600 daqiiqo iyo 200 fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamil ku shubo 10 dollar oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo 20 dollar oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamil ku shubo 10 dollar oo hel 110 GB oo ay la socoto 6000 daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiya Plus waxaad ugu shuban kartaa e-dahab xidig 1.4 gees. Airtime xidig 204 Reseller xidig 304 gees. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban tayo sare leh misna laysku halayn karo. Isku soo laabasho wanaagsan daawadayaal haddii aynu ku bilowno maamulka Jubaland ayaa soo bandhigay qasaaraha Al-Shabaab lagu gaarsiiyay dagaal ka dhacay gobollada Jubooyinka ee maamulkaasi sida uu ku ramayay wariyahayaga Mustafa Cali Cadow. dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada dawladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dawlad goboleedka Jubaland oo isku dhinaca iyo xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa maanta waxa uu ka dhacay deegaanada Buule Xaaji iyo Harboole oo ka tirsan gobolka Jubbad Hoose. Qoraalka soo baxay dawlad goboleedka Jubaland ayaana waxaa lagu sheeciyay in dagaaladaasi lagu jibiyay xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo weerar ku soo qaaday fariisimo ay lahaayeen ciidamada dawlad goboleedka Jubaland. Saraakiisha Jubaland ayaana sheegay in meedad xubno badan oo la laayay ay daasan yihiin goobihii lagu dagaalamay siday hadalka u dhigeen. Wasiirka amniga dowlad goboleedka Jubaland ayaa isagana waxa uu sheegay in xubno fara badan oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab lagu dilay dagaalkii saaka ka dhacay deegaanka Buule Xaaji oo dhinaca galbeedka ka beegan magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbad Hoose. Wasiirka ayaana sidoo kale waxa uu sheegay in xubno kale oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay noloshay ku qabteen sidoo kalena dhowaan ay soo bandhigi doonaan. Dhanka kale, wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay qasaaraha kooxda lagu gaarsiiyay dagaalkii ka dhacay deegaanka kamid ah Jubooyinka. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga ayaan shir jira ay qabtay oo warbaahinta la hadlay. Ilaah subxaana wa tacaala ayaa mahad leh guul ballaaran naga gaarsiiyay dagaalkii saa ka dhacay deegaano ay ku kala sugnaayeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa daraawiishta Jubaland. ayaa saakay waxay damceen khawaarijta Al-Shabaab inay weerar ku soo qaadaan ciidanka oo xogtaas haya ayaa ka hortagay waxayna ku gaarsiiyeen jab xooggan. Howlgalkaas barakeysan wuxuu ka dhacay deegaanada kale ah Buule Xaaji, Harboole iyo Miido. Khawaarijta Al-Shabaab baktigooda ayaa halkaas daadsan. Ilaah subxaana wa tacaala ayaa mahadaas leh. Sidaas oo kale waxaan u mahadcelinaynaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa Jubaland oo si raganimo leh oo geesinimo leh oo ayagu fartoomay xadiiska Nabiga Cali salaatu wasalaam walaa in atraktum la aqtulana min qatli caadin way baabi'iyeen cagta ay mariyeen. Waxay isugu jireen meydadka ay soo bandhigeen ciidamada ajaanib iyo Soomaali lasoo khalday. Sidaasoo kale waxaa gacanta lagu dhigay dhagarqabayaal badan sidaad ka arkaysiin babaraha bulshada. Ayagana waxay isugu jireen ajaanib iyo waxay isugu jireen Soomaali lasoo khalday oo calafu shaqaystayaal ah. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa ku mahadinaynaa. bacd allahina waxaan u mahadcelinaynaa ciidamada geesiyaasha ah ee isugu jira xoogga dalka Soomaaliyeed iyo daraawiishta Jubaland. Sidaas oo kale waxaa lagu furtay hub ka badan 100 qoray oo isugu jira AK-47, BKM, RPG iyo hubiyaal tirabeel ah. Dadka qaar waxay moodayeen hubkaas in hubka dhigis caadi lagu sameeyey. Khawaarijtii waxaa ku dhacay jab iyo halaag ayaa ku dhacay mar walbana. Sidaas ayaan u rajeynaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan uga mahadinaynaa guulihii oo ciidankeen u gaarsiiyey.
waxaan leenahay ciidanka xoog dalka Soomaaliyeed iyo kuwa Jubbaland iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeedba guulaha aan gaarna Ilaahay aan uga mahadino ciidamadeenana aan ku dhirigelino cadawgana fariin cad ayay u tahay in shacabka Soomaaliyeed iyo dawladooda ay diyaar u tahay dagaalka khawaarijta sidaas ayaanan maalin walba aan ku wadeena dalkan holgal barakeysan ayaa ka bilowday wuuna soconayaa ilaa dalkan uu nabad noqdo noqdo Ilaahay idinkiis waana maasantiin waxaan leenahay xoog dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada daraawishta Jubbaland guuleysta waa maasantiin Ra'iisul Wasaaraha xukuumadda federaalka ayaa magaalada Dooxa ee dalka Qatar ka dhaafray shirka qurba joogta Salmaan Cabdirashiid ayaa faahfaahinaya Ra'iisul Wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa hambalyo u diray ciidanka dawladda iyo kuwa daraawiista Jubbaland kuwaas oo saagay ka hortagay weerar ay ku soo qaadeen kooxda Al-Shabaab sidoo kale Ra'iisul Wasaaraha ayaa tilmaamay in weerarkii saaki waabari ay ku soo qaadeen deegaanada Buule Xaaji Harboole iyo Meedo ee gobolka Jubbada Hoose ay muujinayso sida ciidanka ugu adkaadeen Al-Shabaab waa sidoo hadal ku dhigay wasiirka koowaad ee xukuumadda oo fariin ku faafiyay bartiisa Facebook ayaa bogaadiyay ciidanka xoogga dalka iyo kuwa daraawiista sanadii iyo hubkii ay saaki furteen kooxda Al-Shabaab fariinta Ra'iisul Wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa ku soo aadeysa xilli maanta ciidanka dawladda iyo kuwa daraawiista Jubbaland oo dagaal ku dhex maray Al-Shabaab deegaan oo ka tirsan Jubbada Hoose marka hore waxaan ku faraxsanahay in aan idinku soo dhaweeyo kulankan inoo furmay maanta iyo shirkan muhiimka ah ee kulmiyay qurba joogta Soomaaliyeed waxaan rajaynayaa in kulankani uu noqdo fursad lagu xoojiyo xiriirka qurba joogta Soomaaliyeed korna loogu qaado iskaashiga ka dhexeeya si loo adkeeyo maqaamka Soomaaliya oo dib loogu soo celiyo sharafkeedii hormuudnimo ee qaaradda Afrika waxaan si mug leh ugu mahadcelinayaa dowladda aynu walaalaha nahay ee Qatar ee marti gelinaysa shirkan qiimaha leh muhiimkana u ah ummadda Soomaaliyeed waxay muujinaysaa xiriirka walaalnimo ee adag ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Qatar dowladda Qatar oo mar walba garab joogtay dadka Soomaaliyeed xilliyadii adka intii lagu jiray xilli kasta mucaawinada ama taageerada ay u baahnaayeen la garab taagnayd Qatar waxay garab joogtay dadka Soomaaliyeed mucaawino kasta ay la garab taagnayd waxayna ku dadaashay inay midayso xilliyadii adka isuna soo dhaweyso dhinacyadii kala duwanaa ama kala aragtida duwanaa ee isku hayay dalka Soomaaliya. Mudanayaal iyo marweyn walaalayaal, shirkan waa inuu ka tarjumaa ujeedooyinka iyo yoolalka dadka Soomaaliyeed oo doonaya horumar iyo barwaaqo. Kulankan waxaan doonaynaa in aad ka wada hadashaan sidii loo abuuri lahaa iskaashi wax ku ool ah oo ka dhexeeya dadka Soomaaliyeed ee qurbaha jooga iyo dalkooda hooyo taas oo gacan ka geysan karta horumarka guud ee dalka sidaad la socotaan tiknoolajiyadu waa mid ka mid ah tiirarka ugu muhiimsan ee horumarka casriga ah waxaan rajaynayaa in dadka Soomaaliyeed ee qurbaha ku nool ay ku soo kordhiyaan dalka tiknoolajiyadaha cusboonaanaya ee adduunka taas oo qayb ka noqon doonta horumarinta adeegyada iyo kaabayaasha dalka intaas waxaa dheer waxaan rajaynayaa in aad ku soo kordhisaan dalkiina hooyo waayo aragnimadiina hana qaaday ee la xiriirta maamulka iyo ganacsiga si loo adkeeyo dhisidda shirkado hay-ado iyo nidaam
siyaasadeed oo xoogan oo gacan ka geysan kara horumarka dalka. Xiriirka ganacsi ee adag waa mid ka mid ah hababka ugu muhiimsan ee lagu gaari karo korinta dhaqaale. Waxaan idinku boorinayaa inaad midaysaan iskaashiyo istaraatiijiyadeed oo faa'iido u leh dhammaan dhinacyada kala duwan ee nolosha, gaar ahaan waxbarashada, caafimaadka, caymiska iyo maalgelinta, si loo kobciyo awoodaha dhaqaale ee dalka. Waxaan rajaynayaa inaad gacan ka geysataan sidoo kale sidii loo furi lahaa suuqyo cusub oo loogu talagalay gaadiidleyda beledweyne ayaa cabasho ka ah wadooyinka waaweyn ee magaalada oo ay dhib ku qabaan isticmaalkooda. Dhaqane Khaliif ayaa booqday gaadiidleyda iyo sidoo kale bartamaha magaalada isagoo weydiinayay bulshada iyo gaadiidleyda dhibaatada wadooyinkaas oo aan muddo la dhisin ka jirta. Halkani waa magaalada beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Meeshaan idin kala soo hadlayana waa mid ka mid ah wadooyinka halbuula u ah magaalada beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waxaa burbur xoog lagu geystay fatahaadii ku soo laalaabtay magaalada beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Welina ma aysan helin wax dayactir ah oo u yimaada dhanka maamulka Hirshabeelle amaba dhanka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waa kuwan qaar ka mid ah gaadiidleydu ku dhaqan magaalada beledweyne oo cabasho ka ah burburka wadadan. Wadooyinka tacbaan waa saaxiib, wadada wax wadaa ma jiraan magaaladan. Wadadu waa burburtay, dhiibaha iska daba gashay. Marka markii horena si fiicanba loo manisano carakaawala lagu shubay, oo marka carakaawadeena markay biyo galeen waa dareemi kartaa meel oo maal ay ku jirto. Haddii lagaaga sameeyo kor ebel waa dhagax, waa lala baxay, waa la shiitay. Waaga dambeyna carakaawa lagu shubay, carakaawadeena biyaha iska daba gashay. Saasay wadada ebel u tahay, wax wadaa ma jiraan magaaladan. Dhibaataa ku qabna haddaan majaaladeena meel aadna fahmi lanahay, maana waa isaga tegi lahayn bajaajahan. Marka irsaaqadeena wadadaas inaga soo gashay, wax wadaana ma jiraan. Wadadii ebel waa dhamaatay, wax maamul ma ka jiraan, ma jiraan beledweyne. Sababtoo meel maamul ka jira saan uma taallo. Dad habeenkii la dhacaaho afar laasa la isdilaaho qaribaad ay ka taagan tahay maalin walbo. Dowladaa ka jirta lama dhihi kara wadankan. Maamul goboleed haasto ninoo wadan xoog lagu haasto waa dad gumaysi ku jiraanaan. Marka ilaahay waa naga saari karaa burburka wadada. Waan u jeednaa walaalkii qaaliyow dhib fara badanaa nagu haysaa burburku, maxaa yeelay wada aad u baabaasan waayeen. Waxaan ku qabnaa walaahay runtii dhib weyna ku qabnaa. Ma marka qaarkood luqluqyadan marnaa, wadada caadiga oo fiyaalaha ma marno. Marka runtii waxaan jeclaa lahay ama dowladda federaalka ahaato ama state-ka ahaato ninkii dane wadadaas wax ka qabanaa inuu mataqaana adiga baala gooni u sameeyaan il gooni u yeeshaan. Wadadu walaahi aad u burbursan tahay. Waayihii hore waxoogaa wax carabuuxinay waxbaa leeli jiray, hadda wax carabuuxine ama mataqaan dayactire oo leelaa ma jirto. Dhagaxyo siisa mudmuda soo taagay. Ka gaaqasatan magaalada beledweyne dhib fal weyna ku qabnaa wadada. Marka waxaan runtii aan codsanayaa qofkii daneeyo wadada daneeyo ama mataqaanaa ii sheeg inuu il gooni wadadaas u yeesho. Ayaan dhaweeta rajaan lahayn wadada la dhisaa leeyin adda waxba dhex dhisaa mabu jeednabo. Marka runtii roobka xilidii roobka haddana soo dhow aan codsanaynaa wadadaan inuu mataqaanaa ii sheeg maamulka state-ka oo gobolkan mas-uulka ah oo wax laga weydiiyo iyo dowladda federaalka Soomaaliya inay mataqaanaa go ay wadada noo dhisaan. Waa cabasho ka lahaynay oo majaaleyda beledweyne haddaan nahay laamiga oo burbursan yahay bilaaw ilaa dhammaad meel lagu socdo ma laha oo qurub faadsanahay cid wax loogu maqan ma laha. Marka aniga raayi ahaanteyda haddaan ka hadlo waxaan qabaa inaan dhalinyaro samaysano ay wax noo qabtaan, haddii wax noo qaban karaan ay laamigaa ku dhisanno. Dhibaatada ugu weyn oo la kulanno horta niyo amni darro waa iska jirtaa. Teeda kale laamiga aad uu burbursan yahay, meel lagu socdo ma laha oo lagu rafaadsan yahay. Dhibaataana ka taaganiyo halkan cid wax qabanaysa lama arka, cid walbana iska daawanaysa. Ma garan kara saaxiibo ayagii naftigooda way ku socdaan, maalin walba way arkaan inuu laamigu burbursan yahay. Gaarigii wax ku rar wada wuu gadoomaa, bajaaj kuma socon karto, baabuur weyn kuma socon karo, gaar dameerka maalin kastoo gadoomaa, indhaheeda ku arkaan istaashiga hortiisa ilaa daraawiista meel walba ilaa nooraxwood meel fuyo ma laha. Gaarida oo ku gadoomaa indhahooday ku arkaan ayaga garabka la qabto cid laami samaynaysa ama cid hadda wax ku maqanne aan dhihi kara wallahi saaxiib ma jirto. Wadooyinka burburkooda saa'id waay, maxaa keenay biyo baxo aan nafta noo qaaday, wax wadda noo dhisaana ma hayno.
maamulkana hadda warbixintooda ma jeeda hirshaba la hiraysan labadaba war kuma hayna hadda maxaa keena jagjagtaan iyo rafaantaan lagama bixi karo ummadda bulshadiina u shaqeynaya maxuu u jiro gaariga rafkaas haddii lagu wado baabuurka iyo adeem nasadaada macala kaliyaha ku beelaysa maxaa keena meel godii doona waa taqano qofta meel kale qarraysa iyo meel siman yaa la jiifoogya federaalka waxaan ugu baaqayaa inay si deg dega wadooyinka noogu qabay maamul saxana noo dhisha waxyaalaha wax badan ayaa laamiga rabaa maxaa in laamiga la dhisho waa mashruuc maxaa keena horta haddaa wejiga haddaa soo roqanoo bulshada soo dhex gashid maxaa ka soo baxa gobol dhanoo laamigiisa saan yahayna waa wejigii dhammaada naga hadlaysa haa burburka dhibaataa ku qabna beledweyne waxaa ka mid a inaan laami naloo dhisi waayo oo aalan dhaho biryaa laga dhisa markaa laga dhisa mar laamiga laloo dhisan oo ahaado mid oo biibaxada horey ku dumiso oo adiga dadka dhisaa xitaa waxay nagu qaadanaya yani lacag dhaban nagu qaadanaan laami fiican naloo saari maa jaibsana loogu shuba kadibna afar bir kadibna haddana dudumayaano dhibkaasaa qabnaa marka hadda insha allah waa la dhisa ldhowe arkiina waxaa naloo dhisa qolkiiba boqol dhib badan ku qabnaa hadda waxaa dhici karta birar badan hadda kaajab hadda soo samayso hadda laamiga soo saarto wax badan hadda soo qaada dadaadse birta kaaga jabay meesha hadda ku samaysa camal kaaga jabay sababtoo laamiga raf waa dhaafixtaa waxaan laamina bali kar laamina mararka qaar xitaa luuqyadaa marnaaba sababtoo ah laami fiican meesha ku maayna ma qodobadii gudaha ayaa daawateen dibaddana waxaan idinkugu hayaa qaar ka mid a hogaamiyaasha caalamka ayaa ka falceliyey ka harista uu madaxweynaha maraykanka jo biden ka haray musharaxnimadiisa xisbiga dimuqraadiga ee tartanka doorashada madaxtinimada ee bisha noofeembar madaxda wadamada kale ah jarmalka britain austreeliya canada sbain ruushka iyo ukrain iyo wadamo kale ayaa madaxdooda ay ka hadleen arinta ama go-aanka uu qaatay madaxweyne jo biden madaxda dalka jarmalka ayaa qoraal ay ku qoreen barahooda bulshada gaar ahaan twitterka waxa ay ku yidhaahdeen jo biden wax weyn ayuu u qabtay dalalkiisa iyo sidoo kale dalalka yurub iyo kuwa adduunka ra-iisul wasaaraha britain ayaa isna yidhi waa ixtiraamayaa go-aanka madaxweyne biden waan rajaynayaa in si wadajir ah u wada shaqayn doono inta ka hartay muddoxuleedkiisa madaxda kale ee wadamadaas ayaa iyagana ka hadlay go-aankooda iyo sidoo kale aragtidooda ku saabsan go-aanka uu qaatay jo biden madaxweynaha ukrain volodimir zelenski ayaa waxa uu markaasi soo dhaweeyey go-aanka madaxweynaha waxaa kaloo uu uga mahad celiyey garab istaagii uu muujiyey intuu madaxweynaha ahaa warkii caalamku aygeynta daawadeyaanteen ku kulmi doono warkan kiis xiga nabadgelyo.